waxaan go'aansaday 2015 January inaan ka baxo wadanka Soomaaliya sababtii u kaliftay inaan oo tagan waxay ahayd nolosha Soomaaliya adkaatay waqtiga ayada ahayd in aan nolol fiican aan raadsado ayaan u qararay Kenya ayaan maray waan ka tagay Uganda ayaan maray waan ka baxay Suudaan aan tagay noloshina meeshii Suudaan ay adag tahay meel aan u ciirsaday markaan waayay markaa hay'adda IOM maaragtay isku dhiibay oo aan dhahay waxaan rabaa in dib loo celiyo iyo wadankayga hooyo magacayga waa Ciise Maxamed Munya waxaan jiraa 27 sano waxaan ka imaaday wadanka Suudaan hadda waxaan u shaqeeyaa IOM oo shaqaysiisa Hygiene Promoters COVID-19 maalintii aan bilaabaynay dadka wacyigelintooda dad qaar way nala yaabayeen lambarka aan wacyigelinaynaa aad buu u yaraa waxa moodaa hadda maalinba maalinta sii dambeyso dadka aan wacyigelinaynaa tiradooda inay sii kordheyso mashruucan imaadeena aad ay dadka ugu faa'iideystaan sababtoo ah ninkasta wuxuu ugu leeyahay war color verse-ka soo laabteeyo war hal kala sekado war tuujiga banaanka hal qaado nadaafadda lagu dadaalo maalin kasta oo macnaha in farxalkii iyo marka musqusha ka soo baxdo 20 ilbirgisa inaad farxalsho ninka qufacayo hadii kale inuu asaga sankiisa xusulada saara